nin suldaankii siinta sidaa gacanta loogu soo qabtay reerkoodii laga soo dhex qaatay gaaf loo sameeyey adigaa jira. Ana hadaad taariikh hadaad hayn annagaa runta ku taabsiinay. Ee habar jecle weliba gabayada kugu soo diraysay ruux badan baanu adeer anagu ma faano wax badan baanu ka xishoonaa arabo shan qoysa nin kaloo arab xabaiskumadaashadeed shantaa qoysa aan ahaan shantaasaad ogaadeen usoo kaxaystay odaa maxaaro usoo kaxaystay oo cid walba usoo kaxaystay oo sida ilaahay wax ulaayo kuu laayo kuu karbaashay weliba soo hadlaysaa oo weliba sultaankaagii macal kugu dulaaroosay annagaa runta kuu sheegay weliba maana kuu tirnaa gabaygii habar jecla soo dirtay dhegsi buu ka helay ciidagala arab galbeed haddaad maqashana waa shantaa reer dhegsi buu ka helay ciidagala arab galbeed lama sii dhaadayne intuu faaraxnu dhatacay dhudiya luuqeeye dhoobadii sultaankii la dhigay dhayma lama siina dhalfaaba loogu darayo weliba dheedhe oo maalintii sultaankaaga la arusu ninkaa habar jecle weliba soo tiriyey maada hadlaya xishoodka iyo aamuskaa kaaga daray hor waa la gaadhayaa wax walba waa la gaadhaya wax walba adeer waa la gaadhaya haddii kibirkii lala kala xishoonba waayo oo weliba lagu siin dhaadagii xumaan walba weliba gabayadii baanu kuu tirin kara xajis ka tiriyey sultaanka la aroosay ee gaafka loo dhigay loo mushxalay inta diraca loo geliyey ayaanu weliba kuu sheegi ee qowdhan ducaale weliba ka gebiyey dibdhu afxuma halkaaha noola soo fadhiisanna haddaba war anagu wax cad baanu kuu sheegaynaa afka kama hadlayna wax taariikhu qorantaanu kuu sheegaynaa nin suldaankii siinta gaaf loo dhigay la gelbiyey adun baa jira weliba waa kuu sheegaa kuwii qowdhan iyo faarax iskaga tiriyeen weliba runta ma kuu sheegaa kuusii sheegaa weliba weliba garxajista ka shiray oo weliba yidhi arintaa sultaanka aynu ka dagaalano sultaankaa la jaakiray dagaal gabal shideeta la yidhaa bay soo qaadeen 112 nin baa kaga dhintay qowdhan ducaale macalle saddexdii inaanu dhalayba ku dhinteen weliba qowdhan muu joogin dagaalka reerkii oo rogmadu yimidoo macal dayaxaa madoobaaday annagaa runta kuu sheegi haddaba nin baa dheg la jaray baase inan yaroo 8 jira oo aad utihiin oo gurigiina jooga ayaa dheg soo jarteen masaadtee or arab qabo maxaanu kaga maxaa laga dibaaqay inta sultaan inta dagaal lagugu soo qaado weliba sultaankaagi lasoo qabtaa la aroosee anagaa runta idii sheegayay qowdhan baa gabay soo tiriyey weliba ku calaacalayo waa gabal ridatu wallaahi waa la dhaafayaa dhegiisu wuxuu yidhi jaadkii burciye la isla waajina ugi beereeda jamaaliyaba qaar baa isdilay jilibadoodii dadkaba nimaan waraabuhu jugsiin jiinka laga waayay
jidba maaha geeridu isaaqnala jeclaysta. Jawaab waxaan u naqay uumiyaha nagu jalaadaya ummadda nagu qoslaysay dee suldaankayga la aroosan. Jawaab waxaan u naqay uumiyaha lagu jalaadayo. Jawaab kalena waa maansadan jalay xisaabteeda waxbayaan dagaalkii ku jiri jiira nimankaasi ma jameecada laga guntaday waa jihaad labahe hadba jooflihii arab miyaa faras la siisiyey suldaankii la jaakiray waa suldaankii la aroosay had maa laga jawaab qaatay. Faarax Nuur baa loo sheegay waxay ninkii qowlanay weliba inamadiisu ku dhinteen ayaa arrintaasoo tiriyey. Faarax Nuur wuxuu yidhi Nairobi inaan joogsadeen jitay leemooda ninka gabiga arab jiidaya ha jinice walaahi inaan jaliidada la dhici jidibka waaweyne jidhaab aamuskii joogilow jookor baan ahay jufka dhadi haddaad igu timi jiirma kugu taar hadba joofihii arabiyii faras ku jirsiyey jabayada naagaha qalbigu ma idin kala jeexma idinkoo jirsaban xoolihii ma idin jirsiinay bal jeeskiina eeg mee raggaad jalaqa moodaysay suldaankii la jaakiray adoon celin jawaabtiisa soo taan jilbaha kuu dhigay een jaraha kuu taagay ka macaash dabate af dheer oo intaa leeg baa dadka la soo gelisaa wadalka arab soo caaysa anagoo joog kuu lahayna stubr waaxi farax hataad haysa iyo awood suldaankaaga adi fiilin lahayd hortaada lagu aroosiyey baster weliba qaylatoonkii aad diratay qowdhin ku xigsiiye ma kuu sheega ila waad aamusilaade wuxuu yidhi galabuursiye cis wuxuu yidhi isxaaqa gulaama geesata aana ka keenin cabdidheere garxiir iyo gumbuuroo guryo maaye geesata aana ka keenin habaruunistaag iyaba waa garxajsi geesata aana ka keenin awalkaa garabkiina geesata aana ka keenin gadabuursiye ciise geesata aana ka keenin amxaarkii quranaa iyo gaaladii cadcadayd annaga u garwadeenay geesata aana ka keenin waxaasoo dhan buu arab u dalbada hadda waa shan jilib wuxuu waxaa u dalbanaya yaa amxaarkii quranaa gaaladii cadcadayd macal gaalo iyo balaayo loo dalbada annagaa u garwadeenee geestaana ka keenin gadabuursiye ciise geestaana ka keenin abrabo waa inoogu gadhow iyo gumburaa garabkooda ninkeenii gumbur laama geela la raacso inaa lilaah war ma ninkaa fulaynimadiisa bal intuu umadii dalbadeeg hadda wallaahi waa shan qoys oo ilaahay igu ogi nin kale inaan wiilkan xabad garxaasis ku ridi baa wallaahi ah waa shantaa qoys